السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت ونكسن ده وضيال ملك سودوني ده نغلس عطان وما لنما أحد أحد بشرف بورين واسد حياة وان سنة دلابة كوني يلابي يلابا تنكا خضو بدات برامج كي أنكم أغلى دونتان نوحا كامي ده مليشيا ده أوروما ده إغولا أو شيغين أي حيلين ودد إسكو حيدا كينيا إيا إيتوبيا حالة ده دولة ديان كسوامالي ده دلك إيتوبيا أو كسي دريسا wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya oo sheegtay in caafiska loo fidiyay kooxda TPLF ta ay ka faa'iideystaan hadii kale ay talaabo qaadayaan waqti kasta taliska ciidamada dhuusamada reeb ee caasimadda Galmudug oo hanjabay ciidamada Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kulanajis iyo xiisad culus oo halkaas ka taagan qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsan ee barnaamijka ku maqal doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay wararka naga soo gaaray dalka Itoobiya gaar ahaan ismaamulka Oromada ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen Maleeshiyada OLA ee halkaasii faraha baan ku haysay isla markaana jid gooyooyinka waaweyn dhiganay gudaha gobolka Oromia ayaa la soo tabinayaa in xilligan ay soo gaareen xuduudda u dhaxaysa Kenya iyo waliba waddanka Itoobiya waxaana wararka halkaasii ka imanaya ay sheegayaan in kooxda OLA ay haatan ku sugan yihiin wadooyinka isku xira wadamada Itoobiya iyo Kenya. Dadweynaha halkaasii maray ayaa sheegay in kooxda OLA ay canshuur iyo waliba gunooyin ka qaadanayso dadka wadooyinka isticmaalaya iyo baabuurta waaweyn ee ka soo baxaya caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ilaa iyo waddanka Kenya. Waxaana xilligan la sheegayaa in ciidamada dalka Itoobiya oo baryahan badhaadhaaqyo ka waday gudaha gobolka Oromada ay ka soo durkiyeen caasimadda dalka Itoobiya balse haatan ay u muuqdaan in ay haddana wada kale oo muhiim ah ay haatan fadhiyaan. Jabhada Oromada ee Ola ayaa baryahanba sheegtay in aanay ka dhexbaxaynin deegaanka Oromada isla markaana dagaalo ku dhufooqo dhaqaaqa ka waday deegaankaasi. Waxay ku dhawaayeen caasimadda dalka Itoobiya isla markaana waxay horey u xireen wadooyin soo gala caasimadda dhanka ismaamulka Oromada balse ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo sameeyay howlgallo waaweyn oo ka dhan ah kooxdaasi ayaa dib loogu soo durkiyey ciidamada jabhada OLA iyagoo haatan u muuqda kuwa ka soo fogaaday caasimadda balse wadada kale ee haatan ay ku sugan yihiin jabhada Oromadu ayaa ah mid muhiim ah isla markaana ay dad fara badan oo isugu jira qowmiyadaha dalka Itoobiya guud ahaanba ay isticmaalaan waxaana wadadaasi isticmaasha qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ka soo baxaya waddanka Itoobiya isla markaana safarada ku soo aadaya dalkani Kenya. Waxaan la soo tabinayaa in horey kooxda Oromada Hayola ay dhibaato xoogan ugu geysteen dad Soomaaliyeed oo isticmaalaya wadooyinka kore ee dalka Itoobiya isla markaana ku sii jeeday caasimadda dalka Itoobiya iyadoo ilaa iyo haatan qaar fara badan oo ka tirsan dadkaasi aan jaani cilib lahaynin meeshii ay dhigeen. Waxaana la soo tabinayaa in dad badan oo Soomaaliyeed halkaasi ay ku dileen kooxda Oromada Hayola haatanna ay u soo siqeen meel ku dhow deegaanka Soomaalida. Wadada isku xidha magaalada caasimadda ee Addis Ababa iyo magaalada xuduudka ku taalla ee Moyale ayaa la soo tabinayaa in haatan ay u dhow yihiin kooxda Oromada Hayola isla markaana deegaanka Soomaalidu uu halkaasi kaga dhow yahay isla markaana uu xuduud kala leeyahay ismaamulka Oromia iyadoo magaalada Moyale ay ka tirsan tahay ismaamulka Soomaalida. Waxaana la soo sheegayaa in ciidamada gaarka ah ee Liyu booliska mar walba ay halkaasi u tallaabi karayaan isla markaana kooxdaasi Oromada Hayola haddii ay ku soo dhawaato magaalada Moyale oo halkaasi ka dhici karaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Soomaalida iyo weliba jabhadaasi ciidamada dalkaasi Itoobiya ay faraha badan isku hayaan. Weli arrimaha dalka Itoobiya aan ku jirnaaye wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa hadal u muuqday hanjabaad u soo jeedisay kooxda TPLF oo ay sheegeen in caafiska haatan iyo wadahadallada hordhaca ah ee socda ay ka faa'iideystaan kooxda TPLF haddii kale ay la kulmi karayaan tallaabo kaga timaada dhanka dowladda federaalka dalka Itoobiya. Hadalkan wasaaradda gaashaandhigga ayaa u muuqda mid hanjabaada isla markaana kooxda TPLF lagu diriqinayo in ay yeelaan awaamirta iyo weliba wadahadallada u kala dabqaadka ah ee haatan socda iyadoo kooxda TPLF ay u muuqato in ay shuruudo hor leh rabto inay ku xidho wadahadallada haatan u socda iyaga iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya taasi oo dowladda Itoobiya ay ka hortagayso. Shalay ayaa ahayd markii ay sheegtay ergeyga midowga Yurub u qaabilsan geeska Afrika in liiska argagixisada laga saaro kooxda TPLF isla markaana dowladda Itoobiya ay si caadi ah ula macaamisho kooxdaasi
balse dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa u muuqata in xilligan aanay diyaar u ahayn in kooxdaasi laga saaro liiska argagixisada. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in xilligan aanay muhiim ahayn in laga saaro liiska argagixisada kooxdaasi TPLF ta hadal u dhigna, iyadoo sheegtay in aanay wadahadalladu saameyn ku yeelanayn qodobada ka baxsan ee xilligan la rabo in la sameeyo. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa u muuqato mid cagaha dhulka ugu garaacaysa kooxda TPLF ta ee haatan soo dabacday, islamarkaana wadahadallada kula jirta dowladda dalkaasi Itoobiya, iyadoo dhanka kooxda TPLF tu ay sheegtay in wadahadallada iyaga iyo dowladda Itoobiya u socda ay meel wanaagsan marayaan, islamarkaana waqti walba la filanayo wax wanaagsan oo ka soo baxa. balse dhanka dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa u muuqata kuwa shaki ka qaba kooxda TPLF ta, islamarkaana hanjabaad iyo weliba cagajuugleyn hawada u marinaya si kooxda TPLF tu aanay shuruudo kale oo dheeraad ah u keensanin. haatan anigna wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo baryahanba wajahaya xaalad adag oo dhan walba ah dhanka siyaasadda iyo weliba dhanka abaaraha oo ka sii daraya. Haddii aan ku hormarno dhanka abaaraha ee ka sii daraya, xaaladda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la soo tabinayaa in haatan ay xoolihii u muuqdaan kuwa sii maranaya. warbixin ay soo saareen dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in 683,000 oo neef oo xoolo ah ay laayi hadda ku dhinteen abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida. xoolahaasi ayaa la sheegay in deegaanada Soomaaliyeed ee halkaasi ku yaalla guud ahaan tuudaba ay ku dhinteen, islamarkaana ay deegaamada qaar wadan yihiin maydadka iyo weliba baqtiyada xoolaha, iyadoo dadka halkaasi ku dhaqana ay calabshan jireen xoolaha nool, islamarkaana haatan ay u muuqdaan in naftoodu ay halis ku jirto haddii ay dhaafaan xoolahaasi. waxaana xaaladda deegaanka Soomaalida ka jirta cid walba oo booqata ay ku reebaysa tiiraanyo, sida uu sheegay xafiiska maaraynta khatarta masiibooyinka deegaanka. ayaa waxaa lagu yidhi deegaanka Soomaalida haatan wuxuu wajahayaa xaalad adag oo abaareed, islamarkaana u muuqata tii ugu darreyd ee soo marta waqtiyada dhow iyo weliba taariikhda dhow ee la xasuusan yahay. dhanka kale, haddii aan eegno dhanka siyaasadda ee deegaanka Soomaalida, ayaa u muuqday maalmihii u dambeeyey mid qasan, iyadoo xisbiga talada haya ee barwaaqo oo xubno ka tirsan ay mucaarad xooggan kala soo horjeesteen madaxweynaha haatan xilka haya Mustafa Maxamed Cumar. balse haatan khilaafkaasi ayaa u muuqda mid xal loo helay iyadoo kooxdii isbeddel doonka la baxday ee ka tirsanayd xisbiga barwaaqo lagu qanciyay in la qaban doono shirweyne guud oo xisbiga barwaaqo ee dalka Itoobiya guud ahaantiisa, islamarkaana halkaasi lagu soo saari doono xeerar iyo weliba waxyaabo cusub oo lagu soo kordhinayo xisbiga, islamarkaana ay ka warsugaan shirweynahaasi guud ee loo qaban doono xisbiga barwaaqo ee dowladda deegaanka Soomaalida. amarkaasi ayaa u muuqday mid ka yimid dowladda federaalka dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi ay u muuqato inay xaaladda soo farageliyeen dowladda dalka Itoobiya ee federaalka, islamarkaana loogu baaqay xubnihii mucaaradka kala horyimid madaxweyne Mustafa inay sugaan shirweynaha guud ee xisbiga barwaaqo oo lagu soo saari doono xeerar cusub, islamarkaana xeerarkaasi ay ka dhaxarkeen inay qancin doonaan. haatanna dhuusamareeb, taliska booliska dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada dhuusamareeb ka mamnuucay in rasaas lagu dhex rido, si gaar ah waxa ay fariintani ugu direen musharixiinta magaaladaasi u tagtay inay u tartamaan kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya. booliiska ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin askarigii iyo qofkii xabad ku dhex rida caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee dhuusamareeb, maadaama ay ka socoto doorashada kuraasta golaha shacabka ee saami ahaanta ugu soo aaday dowlad goboleedkaasi. amarkan ay soo saareen taliska booliska dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli ay magaaladaasi ku wada sugan yihiin hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba kulan ajis oo halkaasi u tegay in ay ka soo helaan kuraas xildhibaannimo, balse halkaasi ay u muuqato in xiisad culus ay ka taagan tahay oo nin walba uu wato ciidan tiro badan, islamarkaana xilli walba ay halkaasi isku dhacyo ka dhici karayaan. akhiirta sharafta leh hawada nagala socota, utaniya kulanti dambe, nabadgelyo.